إنا لله وإنا إليه راجعون وحاش لي قلب كوغيريودي اسبيتالكا سومالي سوداني سي مغاردا مقدشو الله نحريستي مرحوم علي عثمان علي او لو يقان علي مانو او كتر سنا شغالها غولها مرتدا ايو وعي جرينتا او كاميدا وزاره ورفافينتا دقنكا يد الحيسكا مانتا ايا لغو اسي قبورها اسبيتالكا حوغا وحن إلهي أقبرينا إن إلهي نحريس جنكا ورابيو دادكي إهلدي دادكي وكتغي عرورتنا وسامرية إيمان كسيو وحن كلو تعسي تالميدا أدرينا ما رأيها كلها مرتدى يوعي قلنتا قوري وها حقينتي سقاركا إيه دمان شغالها قلها مرتدى يوعي قلنتا إيه هبلدا وابري دمانتود sidoo kale waxaan u diraya taasiinta la mid ah dhamaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo wasiir ku xigeenka agaasimayaasha iyo dhamaan shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee waxaan leeyahay dhamaan ilaahay samadii iman hay naga siiyo ee Cali Uusmaan Cali ee loo yaqaan Cali Maano oo maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka Xooga waxaan kaloo halkan uga diraya amaan iyo bogaadin dhamaan labadii habeenay saddexdii maalmood ee ku jiray isbitaalka shaqaalihii iyo eheladii kala duwanayd ee ka shaqeynaysey daryeelkiisa iyo ilaalintiisa iyo dhamaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqaalaweynaha iyo ehelada ka qayb qaatay ee aaskiisa iyo muxuu ahaay camirada in la soo shamiro aaskiisa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ehelada qaraabada iyo dhamaan ummada Soomaaliyeedna wax lay samariyo iman Allah ka siiyo هذه التاريخ يرى كمان كبحية الله نهري علي عثمان علي وحكم بدها كمرمان ندى أما محوها هاي فيلم قادياش أقول مهم سن وحنا كسر شقي ورجيس كعن تلفزيون عن كهلو يقانو إن هون كيبل تي في حرون تستين مجال ده هرجيسة وحكم له لسر شقي أو كمرمان ها وقول لسر شقي محوها هاي هو بلده جيس كا ويجون حرون توضع هين مجال ده هرجيسة آخر كده وحوها شقالها مهم كه كشقي een golaha murtida iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay dhamaanteen ama shaqaale ama ehelo ama qaraabo ama umada Soomaaliyeed ba samir iyo iimaan ilaahay naga wada siiyo